haweenka ka soo jeeda deegaanada gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahineed haweenkii xalay ahaa ku qabtay hotel Goris ee magaalada Burco, isla markaana ka hadlay buugu qoray wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Guure Barwaaqo. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen shirka ay qabanayaan odayaasha ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii wayaan inanka wasiirka ee ku soo gabaray maanta kursiga uu helay ee isidhi malaa kelmad doon oo calooshiisa aad u xuqanaysay. Maxaad ku ceebaysaa hablaha garxaajis inanka? Waxaan u malaynayaa inaanay hooyo dhalin inuu masaasad shaqay. Nin masaasad shaqay waxba ma qiimeeyo. Waxa weeye hooyo uu ku calaamadsan yahay ma jirto. 9 bilood oo uur lagu qaaday uu ku calaamadsan yahay ma jirto. Haddii aanu annagu nahay hablihii Soomaaliland ku nool, 900% waanu ka xunnahay kelmadda hablaha lagu caayay eenay geyin shirka garxaajis. Waynu wada taageeraynaa, waanaynu taageersanay, waanaynu ku raacsanay, kamana ximin. Reer Sheikh Isxaaq ama Soomaaliland ayda habluu way ka reebanayd. Ragga reer Soomaaliland hablaha ma caayi jirin. Ninkaas ugu qaldamay waxaa wanaagsan inan maxay reer Soomaaliland ninka caaya bartu taagan yahay in lagu maxakabadeeyo ayaanu sheegaynaa. Musabbixina waxaanu sheegaynaa dee hablaha la caaya waa habaryaraha. Shirkii garxaajis lagu dhawaaqay inuu dhacayo bisha 4-15 inuu dhacayo in lagu adkaystay, waanu taageersannahay shirka garxaajis, waanu soo dhaweynaynaa, way naga go'an tahay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa gacal kale maqnaan jiray iyo geelba way soo ololaa. Ninkaan la hadlay waxaan dhagaystay isagoo leh habar yar, waayo habar yar rasuulkii soo gilaha calayhi salaatu wasalaam. Khaalatii masluha ummuhu hooyada habaryartaa waa hooyada ayaa naaska ku shaqsiinin. Muxuu habaryar haddii loo yahay ama la dhalay uu sidaa ugu gelaya? Beebu taa ka sheega. Madaxweynaha waxaan doonayaa inuu si sharciya oo muuqata oo aan qarsoonayn oo aan humigu ku jirin oo uu miidiyaha soo fadhiisiyo oo uu ka qabto arrinka. Wax waxa weeyaan in la iscaaya ma wacna, hablahana in la caaya ma fiicna. Oo waanu ka xunahay oo dal iyo dabadba waanu ka muraari dilaacsannahay. Mana ahayn reer Sheikh Isxaaq inay hablaha iska caayaan oo ma ahayn iska taabtaan meelaha qaar. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha inuu horta xilka ka dhiga ninka. Annagoo ah bahaweynta hablaha ee gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Muuxi Cabdi, habar yar ninkaana caayay haddaad xilka ka tirin weydo billaahi tallaahi oo kor dhaban hoos dhaban si kalaba soo qaadanaya. Hablaha la caayay hablahanu cay ma geeyaan. Ninka si caayay in habdana habar yar tahay ayaa habar yar sheeganaya. Horta isagu dub haysugu noqdo markuu habar yar leeyo afka habar yar ka leeyo markuu caytamayo labadaasu laba isqabta maba ahaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay ninka annaga wuxuun baana deeqi kara madaxweyne. Adigoo aad ninka xilka nooga turtay marka koowaad, marka labaadna aad maxakabad noo horteentay. Waxa weeye ninka horta dadka qubuuraha ku jiray iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa dhintay iyo kuwa jooga intaba caayay. Waxaan u malaynaya horta dembi waxa ay lahaayeen dhammaan isaga ayay dhakadisa tahay. Madaxweynaha Soomaaliland kun jeer waxaan ka codsanaynaa inuu wax cad oo la taaban kara ka qabto. Shirkan garxaajis waa shir muqadis ah, waan wada taageersanahay. Shirarkii hore Soomaaliland qabsanaysana waxba kama duwanaa. Laakiin in baan ku anigu wax igu kali iga guuxayay oo Soomaaliland quseeyo ayaan ku darsanaya. Waxa weeyaan waxaan mid waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaa tidhi guddi baan diro sixir baan dejinaya. Madaxweyne ma yaa baarin halkaad? Waxaa dhacay in maxaan ku idhaahday shirkadihii dadka u shaqaynayay la baaray oo aanay ahayn sixirbar ku jiro. Talabaad waxa isweydiin leh baanka Soomaaliland iskulmiyo ka hor uu shaqay jiray mid hore iyo mid dambe. Baanka Soomaaliland muxuu shaqay waayey? Maxaa shicibka loo majaarhaabaabinaya abaartu ku dhacday ee maxaan ku dhahday sixirbarru ku dhacay ee ilaahay xaaladooda ogyahayba maantana intii ay ku shaqaynayeen iyo shirkadihii kuma dhex jiro barakaad iyo dahabtoona. Midna waxaa leeyahay shicibka Soomaaliland, shicibka Soomaaliland horta marka hore waxaa fahmo oo waxaa arko oo halka wax kaga socdaan ha ogaado oo maalin walba yaa la jahaabaabin. Kuma jirta halka laynika daydayay barakaad iyo dahabna shirkada aynu ku shaqaysan sixirna inooma ahayn. Baanka Soomaaliland ee shaqay waaye intuu kulmiya joogay ayaa keenay. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Caalamiga, Arteen, Burco.